bismillaah raxmaan raxiim. ilaahay baa maadda iska leh, sidaan hore u sheegayba ilaahay ka sokow madaxdeennii ayaa mahadda iska leh nagu dhiirigeliyey, nagu jiheeyey inaan hawshan aan ka shaqayno, aan meel gaadhsiino, aan ka midho dhalino. hawshanna sidaad u ogtihiin waa wadahadal dib noogu bilaabay, wuu sii jirayey, haddana waa wadahadal dib noogu bilaabay, u bilaabay walaalaheen ka socda Soomaaliya iyo Soomaaliland. wadahadalkaasi wuxuu ku salaysanaa horta kalsooni abuurista. kalsoonidaasi waxay u baahneyd inay madaxdu shir madaxeed ay isugu yimaadiin maalinta 14-aad ee bishan aan ku jirno. madaxdaasi waxay ahaayeen mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Soomaaliland, iyo Prime Minister Abiy Axmed Cali ee ra-iis wasaaraha Ethiopia. dalal ayaa ka qayb gala oo kale iyo hay-ado. dalalkaasi waxaan xusi karayaa Mareykanka ayaa intan jira u joogay oo Donald Yamamoto la yidhaaho, iyo danjiraha ururka Yurub ambasader Aidan O'Hara. waxaa soo raaca executive secretary oo IGAD, ururka IGAD ka socda, Dr. Warkene Gebeyehu. wixii ay khudbada soo jeediyeen waad maqasheen. khudbadahaasi sidii runta waxay ahaayeen jiheyn cad, labada wafdiye wasiirada ka kooban. wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminaya wasiirka walaalkay Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. wasiirka Somaliland, wafdiga Somaliland waxaa hogaaminayay walaalkay Yasiin Xaji Maxmuud Xiir, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. labada wafdi wasiirro kale way ka kooban yihiin: wasiirada wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, xaggan sidoo kale wasiirada maxaan ku dhahaye arrimaha gudaha, wasiiradana waa xaggan kalena wasiirada ganacsiga, wasiiro kalena oo petroolka, dastuurka. waxaad ogaatiin wafdi, labada wafdi waa heer sare iyo level sare weeyaan. waxaa looga jeedayna wadahadalkan dib u soo noqday inuu noqdo ku dhab ah, ku midho laga dhalinayo, ku isku soo dhaweynaya Soomaaliland iyo Soomaaliya. kolkaa waxaa noo qorshaysanaa shan qodob. shanta qodob ayaa ku jira maanta minutes-kan aan kala seexanay. qodobka ugu horeeya waxa weeyaan sidaan shirarkeennii mustaqbalka sida quruxsan oo habaysan oo dee hadafku uu ka yahay hadal uun wadahadal uu maahine wadahadal midha keenaya. taas waxaa Ingiriiska lagu dhaha conducts, code of conducts. qodobka labaad waxa weeyaan sidee baan kalsoonidii dib u dhisnaa bay ahayd, confidence building gibe. qodobka saddexaad dhowr arrimoodoo Soomaaliya iyo Soomaaliland ay ku heshiiyeen shirar hore oo hirgelintoodii ay wax ka dhiman yihiin ama lagu dhaqaaqin ayay ahaayeen. waxaa ka mid a halka maalgelinta dhaqaale, gargaarada maaragta insaaniga, sidee baan gudyaal u soo saarnaayo wixii ay Soomaaliya ay lahayd, Soomaaliland iyo Soomaaliyaba sidee baan u wada wadaagnaayo, aan dadweynaheeni u gaadhsiinaa maalgelinta dhaqaale iyo deeqda laga helayo. guddi baan u saarnay, guddigaasi wuxuu shiri doonaa 15 cisho kadib, Jabuuti uu ku shiri doonaa.
كدي لبادو سمادة اير ترافيكا ان مامول كيغي او فيرسان دونا كشاقين دونا وان سو سانة شنية طبان عشو كدب ايو جبوت كشري دونا قدي سدحاد او كلو قلي اما كشاقين دونا نبات سوغيدة ايا استغانا لا قرشيي سدحدا قدي شنية طبان عشو كدب وحي كل مدونان جبوتي وعن وحن كم مجا عن مجا سيني تكنيكال كوميتيز سب كوميتيز قديجان وزير هذا عن كجرنو مجايس وحويان جوينت مينستيريال كوميتي شنيو أفرتن عشوك كديب أيو هادنا جبوتي كل مدونا سدو أقيم يو قدريو أقياسه wixii ay gudiyashi technicalka ay soo qabteen waxay ku tusaysaa ina daacad iyo ina dab laga yahay hadafka lagu socdo ina meel la gaarsi ama la gaaroba halka hadu gaatiin madaxdeeni haday afar cisho wali joogan madaxweyne Muuse Biixi intu Jabuuti miday buu joogaayo shakhsiyan ayuu waxan ula socdaa saacad ba saacad ayuu la socdaa shaqadan socota oo isagoo wabdigiisa ku dhiri gelinaya ina horo loo socdo kalsoonidii la abuuro oo shaqadii ay noqoto shaqo hadaf leh oo macna leh oo qaaya leh oo dhimid leh sidaasoo kale Prime Minister Xasan Cali Xeere madaxweynihiisii uu la socday uu ka hadhay hoteelkan buu ku jiraa isagoona talaabo talaabo ayuu ula socdaa shaqadan qabsoomaysa ee qabsoomada sidii runta shirkan Jabuuti ku qabsoomay inuu ka duwan yahay shirarkii kale ayaan qabnaa waayo waxaad ogaatiin haddii aan anagu Soomaali nahay shisheeyuhu meesha booqto ku taallo bilow uu arki karaya haddana dawadeedii uu ku raagaan u malayno u garan waaye Jabuuti waxay la tahay annagu qadarinayna ixtiraamayna madax bannaanida Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaan leenahay Jabuuti oo walaalka weeyaan walaal walaalihiin weeyaan iyaga garanaya siday niigu garab galaan hadafkan aad ku socotiin madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle kolku ogolaaday inuu haddana initiative kan inuu hormood u noqdo oo hoggaan u noqdo shucuurka uu qabay dareenka uu qabay wuxuuna goostay inuuna ka hadhin arrintan inuu ku garab galo walaalihii madaxdii Soomaaliland iyo Soomaaliya siday hadafka ay ku socdaan ay u gaadhaan isagoo isgarab taagan anoo hadalka ku dheeraanayn waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahayna hadalka siiyo iyakuna ay cabbiriyaan shucuurtoodii iyo waxay dareensan yihiin dabadeedna su'aaladii laba saddex su'aal ayaan niga qaadaynaa waan ka jawaabaynaa insha Allah aad baad u mahadsantihiin.